ogeysiis wargelin muhiima oo laga soo gaadhay safaaradda Jabuuti ee dalka Itoobiya. Wargelin waxaa lagu wargelinayaa dhammaan muwaadiniinta reer Jabuuti in xukuumadda federaalka dimuqraadiga waddanka Itoobiya ay bilaabayso howlgal sajilaad in dadka ajaanibka ee ku nool waddankaasi Itoobiya si loo xaqiijiyo qaynuunka in dadka degan caasimadda Itoobiya iyo guud ahaan in magaalooyin kale ee waddankaasi Itoobiya. Hadaba saas awgeed safaaradda Jabuuti ee ku taal Addis Ababa waxay ka wargelinaysaa muwaadiniinta reer Jabuuti ee ku nool dalkaasi Itoobiya inay iska sajili karaan in safaaradda qaybta loo yaqaano section consular in maalmaha shaqo in inta u dhaxaysa 3 barka galabnimo ilaa 5 galabnimo muddo 10 maalmood laga bilaabo 2 bisha August oo ku beegan maanta. Waana in qof walba uu soo qaato koobiga passportkiisa in kaarka wadananimo iyo 2 taswiirood. Sidoo kale waxaa howlgalka sajiladdu ay ka socon doontaa qunsuliyadda Jabuuti ee ku taala magaalada Dirrabe. Ogeysiiskan ama wargelinta muhiimka waxay naga soo gaadhay safaaradda Jabuuti ee ku taala in dalkaasi Itoobiya.